waxa meel gaba-gabaa maraya dhismaha guddida doorashooyinka cusub ee bedeli doona guddidii hore ee doorashooyinka Soomaaliland. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida ayaa soo magacaabay xubnihii matali lahaa halka warar la isla dhex mariyeen ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliland uu soo xulay xubnihii golaha guurtida u matali lahaa ee sharcigu u ogol yahay. Haddaba xubinta falanqaynta warka ee caawa waxaa marti iigu ah Professor Siciid Xasan sheekeeye, waxaanan wax ka weydiin doonaa dhismaha guddidaasi cusub ee la filayo in ay beddelaan guddidii hore ee doorashooyinka Soomaaliland. Siciid, marka ugu horreysa waan kugu soo dhaweynaa xubinta falanqaynta warka ee Sabtidii. Waa mahadsantahay oo dhowahay. Madaxweynaha Soomaaliland waxaa laga sugayaa inuu soo magacaabo xubnihii guddida cusub ee doorashooyinka ee sharcigu u siiyey. Xisbiyada qaar ayaa walaac ka muujinaya. Arrintaasi wax ma u dhimi kartaa hannaanka doorashooyinka ku soo socda Soomaaliya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, marka intaynan gelin su'aasha, waxaa haboon dadka inaan u qeexno horta bal dastuurkeenu ama sharcigeenu wuxuu ka odhanayo iyo commissionka. Okay, waxaa jira xeerka la yidhaahdo xeer lambar 20 oo la sameeyay 2001-kii golaha wakiilada jumhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo tix raacaya qodobada 9aad, 22aad, 25aad, 38aad iyo 111aad ee dastuurkeena. Waxay markay arkeen baahida loo qabo ka digoroogashada habeeleedka iyo xaqiijinta himilada ummaddu yaa ka dursugeysa ummadda dheer ee uu tartanka xorta ah ee xalaasha ah. Markii baahida loo qabo ka digoroogashada habeeleedka iyo xaqiijinta himilada ummaddu yaa ka dursugeyso muddada dheer ee u tartanka xorta iyo xalaasha ah. Markay eegeen waxaa la soo saaray sharcigan ah xeerka lambar 20 ee komishanka doorashooyinka. Xeerka hadda aynu eegno muxuu odhanaya xeerkaas? Marka hore ayaa fiican in la yadul istaago. Marka hore xeerkan wuxuu leeyahay qodobo ilaa iyo dhowr qodob ah oo ka mid ah. Komishanka wuxuu ka koobnaanaya 7 xubnood. Okay, yaa muddada xilka ee komishanku waa 5 sano oo ka bilaabmaya marka golaha wakiiladu ansixiyo, waana loo cusboonaysiin karaa xilka komishanka markaa fadhiya, waana loo cusboonaysiin karayaa. Shaqaalaha dowladda iyo xubin baarlamaan, xubnaha golaha wasiirada, ciidanka qaranka iyo xubin xil u haysa ururka ama xisbi u haysa kama mid noqon karaan komishanka. Komishanka doorashada waxaa magacaabaya madaxweynaha jumhuuriyadda kadib marka uu helo soo jeedinta 2 xubnood oo keento guurtidu, 2 xubnood oo keenaan xisbiyada mucaaradkay. Markaas wuxuu ku darayaa 3 xisbood ayaa xubnood uu madaxweynuhu ku darayo. Komishanka waxaa cod kala badh iyo hal ah absolute majority la yidhaahdo ku ansixinaya golaha wakiilada marka la soo xulo. Okay, marka sidaasi ayuu horta maraya sharci ku noqonaya. Xubnaha la filayo Siciid oo inuu soo magacaabo madaxweynuhu oo qaarkood la sheegayo inuu soo xulay, xisbiyadu walaac bay ka qabaan ama ay ka muujiyeen? Arrintaasi weeye su'aasheennu, wax ma u dhimi kartaa hannaanka doorashooyinka soo socda? Runtii waxaanu nahay dal maanta ku dhaqmaa dastuur, xeer iyo qodobo ku dhaqmaa. Taasi unbaynu raaci karnaa. Wixii arrintaa ka soo hor yimaadaana waxay wax u dhimayaan okay ya qaab dhismeedkeena, laakiin waxaynu raacaynaa dastuurkeena. Waxaa jira shuruudaha buuxinta komishanka. Qofka doonaya komishanka inuu noqdo shuruuduhu buuxiyaa. Shuruudaha hadduu buuxiyo waxaa filaya, waxaa loo gudbiyaa markaa baarlamaanka. Baarlamaanka eega shuruudahaasi. Shuruudaha hadda aynu hoos u yar eegno waxaa ka mid ah waa inuu yahay muwaadin Soomaaliland u dhashay. Kow, waa inaanan da'diisu ka yareen 40 jir kana weyneen 60 jir. Waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. Waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ugu yaraan ama wixii u dhigma. Waa inaanu ka mid ahayn urur, xisbi siyaasadeed kana madax bannaan yahay. Waa in lagu yaqaan doorsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda. Waa inaanan dembi ciqaabeed oo maxkamad horteed kaga cadaaday ku dhicin weligiiba. Waa inuu jid ahaan iyo maskaxaan u gudan karaa xilkaasi. Intaasoo qodob ayaa keenaya doorashada qofka marka loo geeyo baarlamaanka uu eegaya. Aad iyo aad. Maxaa horyaala la is-odhan karaa guddida cusub ee doorashooyinka Soomaaliland soo socda? Caqabadaha la odhan karo way horyaalaan. Runtii
waxaa jira runtii waxaa hor yaala shaqo weyn oo u taala dalkan inay uga qabtaan kow sida ugu degdegan siday u fulin lahaayeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaamada ayaa kow ka ah waxaa hor yaala sidii ay xeerarkan iyo howlahan oo dhan ay u dabari lahaayeen una marin lahaayeen sharcigeeda waxaa u yaalo kale sidii ay si ay u fuliyaan hawsha oo ah hawsha ugu weyna u yahay xeer number 37 oo sheegaya asaguna sida loo qabanayo diiwaangelinta in sidii ay u meel marin lahaayeen una socodsiin lahaayeen taasoo aan odhan karayo inay u baahan yihiin inay si weyn ula shaqeeyaan xisbiyada iyo bulshada inteeda kale wixii khibradna yaa komishankii hore fadhiyey ee meesha ka qaataan haddii intaa ay sameeyaan waxaan filayaa inay ka bixi doonaan caqabado hore oo soo maray caqabadahasoo yeelan kara kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba yeelan kara adiya intaasi ayaanu daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa xubintii falanqaynta ee warka caawa oo aanu kusoo qaadanaynay gabagabada ay marayaan xubnihii guddida doorashooyinka ee ay hore usoo magacaabeen xisbiyada iyo sidoo kale guurtida iyadoo weli la sugayo in madaxweynaha Soomaaliland uu soo magacaabo xubnihii komishanka doorashooyinka u matali lahaa xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee kulmiya Professor Siciid Xasan Sheekeeye ayaa marti uga xubinta falanqaynta hadda.